sanqadha idiin baxaysa waa meherad caanaha lagu iibiyo oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa lana yiraahdo Nabad iyo Caano maaha dhisme dhammaystiran balse waa meel bannaan oo dhabarka ku haysa deed dhisan waxaana yaala goobta laba miis oo caanaha lagu dul iibiyo waxa inta badan lagu iibiyaa halkan caanaha geela iyo kuwa lo'da oo saafi ah muddo laga joogo 20 sano waxa meheradan aasaasay oo ku ganacsanayay Abdirxiin Cabdillaahi Yuusuf oo hadda u muuqda nin dhaqaale iyo hanti ka helay iibinta caanaha meheradani waxay ka mid tahay meelaha ugu mashquulka badan ee caanaha lagu iibiyo ee ku taala magaalada Hargeysa markii aan halka tagay ayaa waxa uu jawigu ahaa sidan أنا كيل هو خير صار، وش بحاجة كيمي؟ حوين هود كين ناس كيمي. إلا هالكي. إلا ميجا. عبد الرحيم وأم كل كل ما هالكايا وحن كل شيء كيستي. حلقي يسبب تي كوك اللفتي إنه بلابو كجنع سجى إيبين تعانها حولها. وحن بلابة عانها أنا كل سيا بقولي حس كاسن كي. بسي تدبات أيام بلابة أنا. كات كبدلو ضد. وحن كبلابة بره هرجيس أنا بدي عانو بورك. بره هرجيس هو برتنه المجال ده هرجيس. مجال ده هرجيس ويا. marka imdo adu labaatan sano qiyaastii ayan iibi jiray in bikay haatan aan wax ka yimaadaan dhowr meelood waxa ka yimaadaan farweyne waxa ka yimaadaan wada bariis waxa ka yimaadaan xagal iyo xareed waxa ka yimaadaan arab siimigeega qoyiga ha galbeedka geeso dhan galbeedka shishan ma hayo inta soke waxa ka yimaadaan meegaagaha hawdka bal habdo sa dadka u bilowday ugu sheekay in macid baad kaga dayatay macid ba sidaad u bilowday aanaha bal ka sheekay bay aniga markay dukaankii layga dumiyay markay wada kala soo galay dukaan yar baan ku haystay Sheekh Bashir container dawladdu hoosay dumisay muqaaxi yar oo xalliga waa xalliga haada wadanka waa ilaa 69 ka bahayd dukaanka markay layga dumiyay ayaa miis aan soo dhigtay barargeysa hortiisa halkaas aan lamay odagii barargeysan weydiistay waxaan ku raaday halka yar aan aan ku iibiyo sidaan u waday oon baad demarna leegay ibsan jiray marna markii aan soo baxay ee leela qabsadeena caani tahay ay noqdeen caana geelo wanaagsan dadkay wada barteen un baan caani san si wada kordhisan u hayun baan hadda wulaalankaan wada caanaha uu Cabdirxiin iibiyo ayaa halkii uu ka soo bilaabay iyo halka uu xilligan joogo marka laga hadlayo 20 ka sanadood waxa u dhaxeeya farq weyn waxaana caanaha uu iibiyay isugu jiraan geel iyo lo hawo badnaadaan caanaha geela oo inta badan lagu bartay in laga iibsado او جيل يلا ها ادو جيل باو بدنا انت ugu horsad ku bilowday intee leekeed marka shan koob iyo shan koob ayaan ku bilaabay maanta nimsa dibisa maanta waxaan ibiyaa 400 walaad cabir shay adu ilaa mumkin qiyaas ila 500 meelaha oo koob waa hagaag intaas aad ku bilowday barga maxad imisa ku lacagta ku bijirtay imisa waxaan ku imi jiray waxa 400 oo shilin oo Soomaali ah lacagtu aad keydo qiimaha lacagtu aad keydo imi kana wax maraya 6,000 oo shilin imi 6,000 oo shilin baad ku iibisaa koob 6,000 baan ku iibiyaa imi ku jabay 7,000 baan ku iibi jiray imi ka dib uu soo noqday 6,000 baan siiyaa laakiin waa caana fariishada oo caanihii la soo listay arurnimadii oo darayaan iibiyaa faraqa inta lag maxaa keenay Cabdirxiin keenay caana wanaagu iyo tayadooda marka adigu caanaha ma toos baa lagugu keenaa macmiil baad ku xirantahay mise bal ka warsheekay anigu toos baa laygu keenaa macmiishii soo listay baa ii keenaa aniga hay waxa noo dhaxay dilaali ma jiro toos ba laygu keena marmar ay geere kala go'aano qaar dilaal ku soo iibsaday halka ay imanka gaari kar waayeen kuwa soo qaadan kar waayeen soo qaataa jiray laakiin waa caana tayo leh hay waana geel buu badan geel buu badan waa geel lo'd waa wax yar oo xagal ba laga keenad macmiisa qaadata xafada iibinta caanaha geela iyo lo'da oo xiliyadan la dareemay in ku soo badanayaan magaalada Hargeysa ayaa Cabdirxiin wuxuu sheegay in aanu isagu caanaha karin ee uu lisku iibiyo kolka ay dhanaanadaana inuu ku iibiyo dhanaanka waxaana meherada Cabdirxiin ku xiran oo caanaha ka iibsada dad isugu jira mas'uuliyiin ganacsato iyo waliba saraakiil ka tirsan dawladda caanaha ayaa inta badan ka qaato ku soo doonta waxa ay ka qaata walaa dawlad walaa shicib aad uma kala lahaa baa minister iyo dawladda iyo shicibka inaad caadi ugu iibsada wadaad ku taala bal ka sheegay maalin waxa ATM-ka baabuur badan baa iska agtaagtay oo baabuurta aad bay ku wadaa baabuur baad u cabaa baawradu badan dawladda ama shicibka oo la deeyo ladan taajiriinta iyo dadkeena shicibkaana way cabaan caadiga cid walba daawo wixii wanaagsan qof walba soo doonaya kii lacag haysta uu cabayaan maxaad adigu dadka hawl maxaa kaa gasha sidaad u diyaarisaa diyaarinta dadkan waa raali geliya dadka waan uun raxleeya waan hagaajiya wax fiican baan ka iibiyaa ta qof walba raali geliya kii ha cadoodo
waadana waday wax wanaagsan ma ka yibsid haday wax ka dhinaada waa sax dadabaad buu wax lagu yibsadaa ha dusuud waa weyn baan arkay oo ku shubto ka sheekay waalkay guud waa dusuud iyo joog baan ku yibiya joogana qaar baa lagu keena dusuudana waa adiga arkay deeliga baawrada soo taageen inay u cabeyaan caanaha geela muddada uu Cabdirxiin caanaha ka ganacsanayay wuxuu faa'iido ka gaaray inuu ka dhistay laba guri dhul bannaan oo hanti ahna uu ka iibsaday waxaana ka biiliyay laba qoys deebu caanaha geela waan ka faa'iideystay waan ka qabsaday wax aqal waan ka dhistay dhul bannaan waan ka iibsaday alxamdulillah heerkayga waan ka masruufaa deebu xalla waxaan ka qabo nimcun baan kaga jiraa aduun maashaallah waxa guriyad ka dhistay ha guriyaan ka dhistay gur weyn oo aan galo waan ka dhistay mid kale ha mid kale walaalkay uu galo waan ka dhistay dhul waan ka leeyay waan ka iibsaday dadka dabadu waxaan ka qabsaday wadankayga ka qabsaday anigu laakiin adu waxaan ku kafeedayo macalkiro waa qaaran walaalay wax macal ka bixiya adu 400 soo hadhaya 500 soo hadhaya ama $100 adu waxaan ba ku kafeeyaa ah xafada biilka waxaan u bixiyaa laba xafadoodba wax siiya ka walaalkayga kayga adu maalintii 100,000 ama 120,000 maxaa caanaha dubkaaga gala oo ku meel gelisaa dib waxaan ku meel gelin ka yimaadaan ba wixii la amaahdana anuba jabadada kaga dara wixii kalaan hayo ganacsigan caanaha oo Cabdirxiin uu arko mid faa'iido weyn u leh ayaa waxa ka shaqeeya 3 qof oo dhammaantood meherada nabad iyo caano joogta uga hawlgala waxaana Cabdirxiin ka sheekeynayaa hadallada uu dadka kala kulmo marka ay caanaha ka iibsanayaan waxay la shaqeeyaan 3 qof aniga ku 4 saddexda qof meherada ayaa siisa qarash ma meheradana siiya mid walba wax baan siiya mid 4 siiya mid 3 siiya mid 20 siiyo wayoomiyah bishina wax yar baan u dhiibaa marka soo xaroodaan in dabcan ganacsigan markaad eegto inin dad qaar waxay yiraahdaan caanali oo dadka qaar ba isku caaya bal ka sheekay way yiraahdaan badwaare caanolow waxa naga yibi hore caanolow waxa sida aduu ay ku jirto naaqsiimo uma haysta laakiin nimco lagu jiro qof dhididay oo shaqaysada inuu yahay ha taan waxba kama cadhado waxaan la weeyo waxaan raalanahay oo ana waan helgamayaan kula oran wuxuu yiraahdaan boon u dulqaata oo ka iibsadaanu oo kuma Cabdicaanoolo ku ah Cabdicaanoolo biiraada laakiin maxaad ku ilowdaa waxa waxaan ku ilowdaa nimcada aan ka qabsaday aan ka haysto aan dhargeeyo wadankaygi waxba aan layga qaadin aan cidiga daba shaqeeyeen aan wixii aan leeyahay anigu aan helgamayo wax haday wixii soo hadhaanay haday wax waayo inta baan u baa leh oo cid aan u dhididay ama jiraan u baa helgamaya alxamdulillah wax walba waan ka haystaa caanuhu waxay u baahan yihiin in la iska xil saaro ilaalinta nadaafadooda iyo tayada dhadhanka waxaana xilligan caanaha ugu badan ee Hargeysa soo gala lagu soo qaadaa caagado iyo shirikaano Cabdirxiin se wuu ka soo horjeedaa oo wuxuu sheegay inuu isagu joogag caanaha loogu keeno ganacsi xun in la xoolaha la dhaqaaleeyo oo waxaan beerahan iyo waxaan la ooday la oodo xoolo dib loogu soo noqdo la rajacleeyo ayaan oran lahaanu oo weelka laga bedelo dowladda ama shicibka dan xoolaha haysta dad taajiriinta dadkooga inay u naxariistaan ka bedelaan weelka horta ayaan oran lahaanu iminka kale aniga joogba laygu keenaa caanaha in yarba caagada lagu keenaa caagada lagu keenaa waa kuwa yarar isku mid maaha iminka kuwan jirkaamada lagu keenaya Itoobiya laga keenayo laakiin kuwa ina wax laga qabto dad weel laga dhigo joogag loo keeno ayaan oran lahaa dadweyne haa jirkaanka waan ka soo horjeedaanu in laga bedelo ayaan jecelahay anu sideed nadaafada caanaha xubin la ilaaliyo duqsigaa soo eegto sidaad saga xil qaantay ilaaliyo anigu waan aad baan u ilaaliyaa oo waad aragtay meesha inaan duqsina lahayn koob jaban aanu lahayn dusuudda cidba kuma soo arurtaa haddaan nadaafada ray jirto weelka iyo waxaan ku iibiyay dusuuddaba intaba waad aragtaan oo aan jecelahay anu Cabdirxiin waxa uu iftiiminayaa inuu ganacsigan sii wadayo ilaa uu heer ka gaarayo alxamdulillah waxaan u arkaa anigu inaan weliba sii wado oo aanan caanaha marnaba aan ka teginba inta noolahay ha oo ganacsana anigu aan sii horumariyo kor aan u qaado waliba hadii la yeelayo foox yarooda muraayada ayaan ka dhigi lahaa oo marna la furfurayo marna ha halkan inaad ka guurtood meel kale samaysata ma ku hamida meel kale meel kale oo caanaha ka dhigo waa aan jecelahay ha haddaan helayo meel suuqa oo highway oo kale waan degi lahaa oo waan ka dhisin lahaa halkan kama aan tagay laakiin marnaba meesha ku hana qaaday aan ilaahay wax igu siiyey markaan halkan ka bilaabay anu haa markaa bogcada ilaahay baa kala wanaagsan ma qiyaartaa ma u dhowahay baanu